كدي بركي حل ما ند منا قليف شيخ أبو ولو يقان منا كي أي صور اكتب براها بلشدة موقال موچين يا إن دباتوين أي قارين أي أوحا براها بلشدة لسل دحمر أي دباتة دا حل دبانة دا قارتي إي وليبا تدك دباتة دا سيكي ستي وحانا حل دبانة منو أي سي آد أه أدلا عي سي ريز الوسارها دولة دا صوماليا ويكو إذي سي إن وكدن بي حارق لوغ يستي ولا شيد maalin buu hawaye every dog has his day today is your day laakin aniga kaleeba xushmadeedina waa lose gareysan you have lost my respect prime minister you have lost my respect because waxa sameeyneysa xooga isticmaalaysa ilaahay subhanahu wa ta'ala mujada haq bun aadka mar xaqusi xaq darada gasho mar ay noqoto ilaahay wuu ka soo gudaya in aan ila igartareysto because I have just agree and is my job oo wuligeega kaaso horstaagno mucaaradna aan noqonno waligeey kula dagaalkamin hadaa anigu iskeygo buxlo iskeyg u soo shaqeeyo dadkayga wax u qabto oo waxna ku waydiisanayno inta yaraan kubaan kula shaqeeyeen ee shaqeeyeen weeyse aan ku kala tagno waligeeyna ku caan wax ku dhina maanta aniga laajay darteed oo xireys in laba gabdho darta inta igu soo boodanay maxalli jiray ee dilan anigii victimka ahay oo maanta hadana maxalli jiray shalay waa taariikhdu ahayd 4 bishii 1 19 abaaro 2:30 daqiiqo waxa ciidanka booliska u yimid dibane xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo ka dacwoonaysa eedaysane Maryan Qaliif Abu xildhibaanada waxa la siiyay referto kadibna waxa raacay ciidan waxayna u geysay ciidankii qofkii ay ka dacwoonaysay oo eedaysan ahaa waa la soo qabtay markii la soo qabtay saldhiga ayaa lagu soo xiray saldhiga markii lagu soo xiray iyaduna refertadii ay qaadatay way soo cadeysay dhaqtarka ayaa soo cadeeyay wataas waxa lagu soo cadeeyay in ay tahay in dhaawac culus inuu soo gaaray xildhibaanada sida aad aragteen oo websaydyada aad ka aragteen dhib culus ayaa ku yaala sida aad sawiradaba uga jeedaan dhibkaas culusna waxaa geystay oo qirsanayd oo qiraal ahayd eedaysane Maryan Qaliif Abu markii la xiray oo saldhiga lagu xiray damaanad ayaa lagu sii daayay damaanadii mar laala markii lagu sii daayay ciidanka booliisku waxay heleen information ah in ay Luul in ay eedaysanihii uu ka baxayo airportka oo ay fakanayso waa la soo qabtay ciidanka booliiska ayaa soo qabtay waxay ku guuleysteen inay ku soo celiyaan saldhigeed